بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إدابة ديال ميلاد جوكتامبا ومركلة إيو أيرو تي في وحنو دلينا هاي بمعوين هكسن إذيال كيبا ميلاد جوكتامبا وبرنامج قوني أمانتا أن كاقه لدونو طبعا قبضة حسكة لعددي لما قعب بحضي حسوقي كافيه دي باريس كافيه دي باريس وقاح مقاحيكو تهلا مقالي دي بوتي هالكاسو أي كدع دي أرن أغبقوها ديقال كوكو ماليات arinta soo ahayd in dad gooni ah lagu beegsaday oo si walakaca loo laayay halkaas oo sidoo kale dad badan oo maxafaa sidoo kale dad kale oo ganacsata ah oo dhamaan tii kasto wada jeeda beelaha gada buursi si walakaca in la laayo iyo in la eriyo iyo in la xiro laga dhigay dacdadaasi oo muddo ka soo wareegtay oo mid aad u xanuun badan ah dadkii ka badbaaday jirdilkaasina ay imika nool yihiin iyagoo wali la tacaalayo caafimaadkooda arinta ayaanu ka hadli doonaa waxa barnaamijka igu marti ah mudane cabdifitaax cumar cusmaan oo jooga dalka belgium ahna guddoomiyaha c v c b oo u taagan ama ka dhigan ururka urur u doodo xuquuqda dibanayaashii xasuuqa lagu sameeyey dadka ee ka dhacay cafe de paris magaalada jabuuti horaantii sagaashameeyada cabdifitaax soo dhaweyn kadib dhacdadani maxay ahayd inkastoo dul maray si ay dadku u fahmaan goormay dhacday halkaysa ka dhacday sida dhabta ah soo dhawow assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi araxmaani araxiim faysal waan ku salaamayaa adigiyo t v ir t v iyo dadka ku daawanaya dadka kugu xidhan oo dhan dadka af soomaaliga ku hadla iyo inta kale reer jabuutiga ee afkeenna fahmaysa yaa inta kale reer jabuutigaba oon rabo haddaad ii fasaxdid inaan faransiis ugu sheego farrintaas dhacdadan haddaan usoo noqdo waxay dhacday 7-kii bishii sebtembar 1999-kii waxaa la qarxiyey cafe de paris la yidhaahdo ku yaalla caasimadda jabuuti waxaa ku dhintay wiil yar oo faransiis ah dabadeed ayaa waxaa ka dhacday in dembigii qowmiyaddan oo qowmiyadda gedibuursi ee ku nool waddanka la dul saaro qowmiyadda oo dee lagu ogeynoo wax rabshada iyo mudaharaada iyo siyaasad iyo markaa waxba ku jirin oo dembigaa layska dul saaray iyadoo maaragtay lagu jeedinayo faransiisko dee loo helayo qof la dul saaro marka faransiiskii markii arrintaa u baadhay waayo deeda qof baa kaga dhintay iyagaana lala beegsaday waxay ogaadeen dadkan loo soo qaqabtay in qabiil ahaan lagu soo qabtay maxaa reerkan loo beegsaday reerka gedabuursi ilaa calanka intii la qaatayba waa la yska eryanayey oo shaqada shaqooyinka waa laga eriyey bacmishtarkoogaa la xidhayey dad baa la raafi jiray ilaa calanka markii la qaatayba madaxweynihii xilligaa joogay waxa uu maaragtay reerka gedabuursi uu dagaal xoog leh uu ku hayay ma garan karno carada iyo maxay caloolxumadaasi halkay ka timiday reerkan gedabuursi ee qowmiyadda maaha dad ku ajanabiya waddanka waa dad waddanka soo xukumay ilaayo kontoomeyadii ilaa intii ka horreysay ilaa asaaskeegii lahaa jabuuti marka maaha dad waddanka ku cusub waa dad xasan guuleed horti waddanka ka tagi jiray allah yarxamu xasan guuleed deynay daddaas halkaa ka timiday laakiinse markii calanka la qaatay arrin dadka u kala sooco oo waddanka inuu qabiil ka dhigo iyuu ku kacay iskagiiyo intii la xukumaysay dadka qabiilkiisa in diidda way jirtay laakiinse in badan oo arrintaa ku raacday way jirtay dadkii marka ugu horsaba la beegsaday waxay ahayd canfarta iyo gedabuursiga marka wixii waddanka qalalaase laga ridaba labadaa qowmadood baa la dul saaray cafe de paris waxaa ka horreysay balmio zang meel kaloo la qarxiyay oo beriga canfarta lagu xidhxidhay waxaa kaloo dhacday xasuuq canfarta oo arxiba ka dhacday marka markaas waxay ahayd arrin uu maaragtay dadka kale uu riixayay uu ka dhigayn waddaniin ka dhigayn oo waddanka laga tirtiray hadday dhaqaalo noqoto hadday shaqo noqoto marka dadkan la beegsaday la xirxiray la laayay maaha dad ciyaalo suuqayna amba dad dhukaa laga soo qabtay waxay ahayn dadkii waddankan baacmishtarka lahaa
فونكسيونير كوحن إلى أنا دتك دولة دوم شقية لها معلمين لها ضل قرنيو أو تاريخ يوم عرقت ما كلها وضن كان هي هاي ضد بدن وال رافيو برجي دجال دي ألكا سومالي لاند وقيجا سومالي اللي سكول ليني دولة دي سياط برد على الجبهة ده لوك على بحي أيا أنتي لقى ذي لا جوجري أو جبهة ده معركتى كل هذا وام بهالك على سكودر درور دهره بمرك ده مال سكودر ريه فرع لوجو جليه ضد كمال يكسجهين يمال لوجو عصي لما قرنيه ضد كل اللي يي محو هاي جيبوتي وعاد بمعها لينون معها دلون معها وضد حب معركتى سي معركتى بلان تنو كبحسن لوجو جلي ضد بيلا داوي هدا maragtay u dhibaatoonaya marka arintaasi yaan saddex sanaba aan xuskeega sameeyna waanu imanayna xuska waanu iman doonaa waxaan rabaa inaan dib kugu celiyo su'aal kale waxa tiri marxuum xasan guuleed ka hor umada gudbuursiga soo hoggaaminayay dalka jabuuti ilaa aasaaskeedii bal nooca rabaab dadka hoggaanka hayay ee madaxda ka ahaa dalka jabuuti ayaa kamid ah أساس كيجي واحد كأضي هابا حاجة جديدة ولا يقارنه ومجال تبوتي مسكيت كحاجة جديدة اللي هو مجابه وحافظا إسكابو ماركتي دولدن وبرتمه مجاله ده مركه هالك مجاله ده قبل عامنتين لها وماركتي دول سكولو بحيي وقفو بحيي ومسكيت كجوه الرئي اللي جت عجنا أساسه ومسكيت كحاجة جديدة ومدى الرئيس تبوتي ودن أي تقانو waxa kala xukumi jiray jaamac Sayliici la yiraado oo maaragtay maxay ahayday ka talinay wadankan inta al arif horti marka waxay ku tusaysaa wadan waxa lagu gartaa dadkan wadankan ay maxay ahayday dadkii deganaay yihiin waxa lagu gartaa dadku haday soo xukumeen haday meelaha wadanku ka dhaqaaqo dhan ku jireen baacmushtar waaweyn baa lagu lahaa ay ku lahaayeen maaragtay Djibouti magaalada Djibouti Sayliic ama kala dheero way isku muuqdaan marka qoomiyadana Sayliic ilaayo dhuka dhanba deganeed markii Djibouti Faransiisku degay la aasaasayna dadkii ka baacmushtarina ka shaqeysanayay bay ahaayeen iyo dadkii la shaqeynayay baa maaragtay dawladdi markaa uu Faransiisku ka dhigay saaba lagu wada degay mel maxay xeeba oo cidba degin oo lama degan bay ahayd marka dadkii oo markii magaalada noqoto Faransiiski degay dadkii harroodan waa lagu soo wada dhawaaday saas baa loo wada degay laakiin asaaskeegii ee degmadeedu u horeysayba samroonku way joogeen amba gade bursigu way hay waan ka sii gudbayna waxa tiri dadka waa la beegsaday sida aan ku aragnay kalibsiyo badan waxa jira dad ka cabanayo jirdin loo geystay dad aan xubinta taranka dhalmada xataa waayay oo aad loo jirdilay dad waalidiintoodi la hadala caruur aabayaashood la dadkaasi meelo badan qulbahana way joogaan wadankana way joogaan qaar baa Djibouti joogo qaar baa awl ku nool qaar baa Hargeysa ku nool dadkaasi xuquuqdoodii iyo xaqoogii muxuu ilaa maalinka maanta u maqan yahay welisa ma la isku dayay in la raadiyo wallahi mar Djibouti waxa ka jirta dowlad diktatooriyada oo maaragtay waliba dadkii falka geystay waqtigaas baa ilaa hadda xukuma marka maxkamad madax banaan ma jirto dadkii markii uu Faransiisku yiri anuu dadkan dadkii wax dilay ma aheyn maaragtay waxaan rabaa dadkii wax dilay waxaan qarxiyay dadkii waa la iska sii daayay badankood intii nooleyd marka iyadoona wax xuquuqa amba wax saamaxaada amba ilaa hadda laga waa nagu khaldamin la uurin sidii baa lagu sii daayay dadkii cid ka hadli karta waayo waa diktatooriyad ma jirto dadkii inbaa dibadaha u carartay Canada iyo maaragtay iyo dadkoogii baa Faransiiska meel kasta ku nool yihiin marka maadaama uu rajrin waxba jirin markaasi ay ninkastaba dee noloshiisi halkuu kala soo bixi lahaa unbuu ku foofay marka laakiinse waxyaalo laga qoray ragkan jooga waxay ka qoreen iyo dad kaleba waxay ka qoreen qoraallo meelaha la dhigdhigo way jirtay marka saddex sano ka hor ayaan ururkan bilownay inaan xusno waxaan dadkii xasuusino
fursad siino dadkii dhibaatada gaadhay in laga hadlo, in ciyaalkoogii hadlaan, in markhaatiyaal iyo wax laga qoro ayaan bilownay. Markii hore xuska waxaan ku sameynay magaalada Brussels, sanadkii ku xigay hore waxaan ku sameynay Paris, waxaan sameynay mudaharaad, dabadeedna waxaan sameynay conference, hay'adihii iskugu yimaadeen oo maaragtay dadkii markhaatiyaashii iyo wixii looga sheekeynayo wixii dhacay. Taas teedii baa laga sameyn doonaa Canada magaalada Ottawa, oo mudaharaadi tii la sameeyo marka dambena conference arrintaa lagaga sheekeynayo oo markhaatiyaashii dadka la dhegeysiinayo la xasuusin doonaa dadka. Waan u iman doonaa arrintaa Canada iyo gabagabada barnaamijka. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Dhacdada markay dhacaysay waxaa tiri dadkii joogay ayaa waddanka xukuma, hoggaanka nabadgelyada, taliyaha ciidanka booliska, dadkii markaa dhibaatadan dhacaysay yay ahaayeen, balse ay bulshada u fahanto. Marka madaxweynaha hadda jooga wuxuu ahaa madaxa sirdoonka Jabuuti, yuu ahaa, waxaana loo aaneynayaa inuu arrintaasi iskagu ka dambeeyey oo uu arrintaasi arrimo siyaasadeed. Markaa wuxuu rabay adeerkiiba madaxweynaha ahaa Xasan Guuleed, wuxuu rabay in maaragtay xukunkan uu la wareego Faransiiska diidana. Markaasi Faransiisku inuu qalalaasi iyo buuq samayn karo iyuu tusay, arrimo siyaasadeed bay ahayd. Dabadeedna markii dambe uu daarintii iyaa qarxiyey dadweynaha dacwad la furaa Faransiiskii in lagu jeediyo dad kale oo dad markii horeba la iska eryanayey oo waddankan lagala dagaalamayey wax kasta, nolosha lagala dagaalamayey, dadkii baa la yidhi ha lagu jeediyo, oo ilaa adeecadda laga sheegay, communique baa la qoray, ama editorial dhan oo adeecadda Nationga ayaa yidhi dad ilaa calanka markii la qaatay, dadkan waxaa bulshada loo gashay dowladdu ka dambeysay in dadkan waddaniyiin ahayn, inay ka yimaadeen waqooyiga Soomaaliya, inay samaroonka sheegay, waa dadka samaroonka la beegsaday, ilaa shacabka xaafadaha ayaa maaragtay maxay ahayday lagu marka la amba dagaal dhaco amba buuq dhaco loo oran jiray waddanka niga masaafurinayna waddanka ma tihiin, ilaa intii calanka la qaatay inta dhacdada dhacaysa dad samaroon unba la masaafurinay. Marka arrintan waa arrin dadkii lagu jeedinayay awalba dhibaatada lagu waday wayahay. Haddii ay sidaa wax u dhaceen oo aad tiri madaxweyne Ismaaciil Cumar Geella ayaa markaa sirdoonka haystay, dowladda Jabuuti waxaa ku jiray wasiiro iyo xildhibaano Galbuursiyo u dhashay oo reer Jabuuti ah. Arrintaa marna ma ka hadleen, ma u gardhigteen dadkoogii, ama la raafay, ama la xasuuqay, ama la xiray, marna ma ka hadleen taariikhda? Faysalow, waxaan malayn waad garanaysaa dowlad diktatoriya oo dimuqraadiyad lagu dooray, dad kale leeyahay dad baa waxaa jira dowladahana Soomaalida amba dowladda Jabuuti waxaa lagu qaybsadaa badanka waa qabiil. Markii calanka la qaatay dadkii degenaa ayaa kuraasidii loo kala qaybshay, hala kala badsado. Markaa samaroonku hal wasiir buu ku lahaa, halka wasiirna ma aha hal wasiir oo samaroon kasoo dhex baxee, waxay ahayd ninka diktatoriga unbaa iska dooranayay ninkuu rabo, waa nin shaqaysanaya, dee adigoo rag baa jira askarta ku jiri oo maxay ahayday arrintaasi. Dee markii la dhibaateynayay dadka, dee iyaga looma dirin oo iyaga meelo kale loo dirtay, laakiinse ma aragtayn waxba u ogaan, laakiinse dee nin asxaab alciyaala shaqaysanaya oo brito le ku kaloo unbaa lagu soo bedeli. Marka dad ikhtiyaar la oo reer ka soo baxay oo reer ku daba xidhan ma ahayn, walaa xildhibaan, walaa maaragtay wasiir. Ismaaciil Cumar liistiga xildhibaanada xaafadi majliskiisu ku samaysta, maanta kaswaal yar weydiiyaanba reerkiisa inuu yar janjeero ka arko waa bedelaya, u tuuraya. Wayahay, taasi markaa waxaad leedahay waa dhaqankii diktatorka. Waxaan doonayaa inaan u imaado mar kale inaan kugu soo celiyo. Dad badan oo waxaa jira dhacdadaasi ay saameysay
xubnaha jirkooga qaar waxaa jira maskaxiyan ay dib u gaareen oo ku nool qurbaha yurub iyo waqooyiga america waxay joogaan waddamo ay dacwado ka furan karaan waxay joogaan waddamo dimuqraadiya oo toos loola xiriiri karo maxkamada caalami ah dadkaasi maxay isugu dayi waayeen arrintaasi haddayse jirta tee ma ugu jirtaa qorshaha inay sameeyaan mustaqbalka laba shay baa ka hor joogtay anusnaan filayo mid waxa weeyaan dee waxaan sidaad maxay ahayday maxkamada caalamiga iyo maaragtay ula xidhiidhidoo dacwadaad u dhigtid waxay u baahan tahay in maaragtay urura iyo hay-ado iyo lala xidhiidho oo dariiqii ay ku furaan ku horkacaan ta kalena aad keentid waraaqihii iyo markhaatigii iyo dacwaddee dhisan oo dad loo diro marka qofku hadduu yidhaahdo de waa lay jirdilay cidda ku jirdilaysa madaxayba xidhnaydba dadka waxlaynaya tortiirka amba jirdilka saarayay badanka waa aqal meeshan sds-ta la yidhaahdo qoladan sirdoonka sirdoonka jabuuti waddalmo kala kama shaqeeyo sirdoonnada iyo maaragtay baaritaan dabadeed kama shaqeeya dadka jabuuti buu ku foogan yahay oo takhasus ku qaatay marka waxa weeyaan dadka wax dilaya lama garanayo dadkii askartii meelihii u horse lagu xidhay askartii unbaa la garanayaa oo maaragtay qaar magacooga la sheegsheegaayo la garanayaa haddii la heli lahaa urur madax bannaan amba meesha wax isbeddel dhaco dee dadkaasi waa lasoo saarayo waa la dabagali karaa haddana urur dadka qof kastaba waddan buu iskaga dhex halaabay hadday qurbo joogaanna may haysan taageero maanta waxaan ugu furnay ururkan aan isku xilqaabnay waxa weeyaan in horta aan ismuujino ururkii inuu jiro xus samayno ay dadkii kolba nagu soo xidhmaan sanadkii u horse naguma soo xidhmin laakiinse labadii sano u dambaysay kolba in yar dadku nagu soo xidhmayeen dad baa isaan videodaa ku tusay dad baa video noo soo diraya iyagoo markhaati furaya oo dhibtii kasoo gaadhay iyo say wax u gaadheen iyo say loo xidhay marka way iska iman doontaa annaga xitaa ururkeegan waa ugub waad dareemi kartaa maxkamada caalami iyo marka la marayo oo waa inaa waxyaalo caddayn oo baaritaana waa inaad maaragta annaga dhaqaale helno oon rag baari kara wax oon soo maxay ahayd oo isku keenkeeni kara oo si cilmiyaysan si maaragtay maxkamaddu ay aqbali karto waxaayo dhan waxay u baahan tahay annagu waxaan wadnaa intan dadka inaan baraarujino xasuusino wixii damiir leh maaha qabiilka gadabuursuun wixii wadaniya damiir leh islaamnimo ku jirto waxaayo kale ka damqanaya inuu maaragtay nasoo garab joogsado dhaqaale iyo maaragtay muuqba inuu garab joogsado oo sidii aan arrintaa meel dheer aan u gaadhsiin lahayn waad ogeydoo arrimihii ruwanda ururo waaweyn baa la sameeyey ururada ilaa intay kobcayeen weynaanayeen ay kala baranayeen linanka loo maro waqti badan ma ilaa 10 sano ay ka qaadatay wayahay intaanan su-aasha ugu dambeysa ku weydiin waxaa jira xasuuqyo badan oo ka dhacay dalka jabuuti oo si gooni ah ugu dhacay dadka gadabuursi ma wixii oo dhan baad idinku dusha saarateen mise waxaad ku egtiin keliya arrintan cafe de paris arrinta cafe de paris waxa weeyaan waa arrin xanuun badan oo maaragtay nabar ku yaala qowmiyadda iyo wixii kale damiir laba laakiinse xasuuqyo kala way ka dhaceen arxibaa dhacday bulduqaa dhacday maxay ahayday arrimaha qaraxyada ku saabsan amba arrimaha xasuuqyada tooska ku saabsan laakiinse dadbaa weligoodba si bareera la iskaga xidhan jiray la iskaga dili jiray amba siyaasada lagu qabsado amba wax kale lagu qabsado dadbaa ilaa hadda u xidhan siyaasad iyo waxayoo dhan marka anagu waxaan hanku magacaabnoono maaragtay cafe de paris laakiinse cid kastoo xaquuqa alinsaanka u dagaalamaysa waanu garab joognaa urur baa jira bulduqaa urur baa jira maaragtay loo sameeyey arxiba way naga horreeyeen marka inaan isku xidhanno waata aan rajaynayno haddaan wada rajabutinay haddaan maaragtay dadkeenna u wada doodayno haddii xaquuqa alinsaan aan u doonayno waxa weeyaan inaan midayno waata ku jirta maaragtay mowqifkeega wayaha gebagabadii 24-ka oo bishan ah oo waxyaala ka harsan yihiin saad sheegteen waxaad qabanaysaan bandhig weyn oo canada ka dhacaya oo isugu jira baroordiiq iyo xasuusin iyo dadkii in lala hadlo in lasoo bandhigo waxyaabo badan bal
adoo soo koobaya halkaas waxa aad ku soo bandhigaysaan maxay? Marka hore waxaa la sameynayaa barnaamij arrinta lagu muujinayo oo meel caam oo tabo oo dowladda oo sida hay'adihii iyo dowladda iyo telefishinnadii ay noo maqlaan. Marka labaadna conference baa la sameynayaa, waa la soo casuumayaa ururo Canada iyo dadkii reer Jibuutiba in la xasuusiyo, intii maqalnay intii maqashayna la xasuusiyo damiirkooga, maaragtay lala hadlo maxaa heday qoraalaha laga qori doonaa la bixin doonaa. Marka arrintaas waa xasuusin siduu qofkii dhibaatadu ku dhacdayna maaragtay usoo baxo isku muujiyo, dabadeedna maarag amba dadka kale ay arrintaasi ay ka maqnaydna la xasuusiyo, oo qofku hadduu reer Jibuuti yahay, hadduu maaragtay Islaam yahay, in dad walaalihii oo waddan la deganaa oo sidaa loo galay inuu ka hadlo isna haddeeti uu ka qayb galo. Wayahay gebagabadii ku soo dhawow haddaad doonaysid inaad dadka kale ee guud ahaan reer Jibuuti afka Faransiiska ta ku hadla Belgium kula degan Canada haddaad la hadlaysid soo dhawow. Bonsoir, je suis Abdel Fattah Omar Ousmane, président du CVCP, comité collectif des victimes du Café de Paris. Donc, nous allons organiser à Ottawa, au Canada, le 24 septembre, commémoration, en commençant par une manifestation, puis suivie d'une conférence pour commémorer, pour montrer aux yeux du monde ce qui s'est passé le 27 septembre 1990. Et nous voulons aussi faire un appel aux victimes qui sont soit à Djibouti, soit dans le monde entier, que nous voulons être à côté d'eux et qu'ils doivent se montrer ou nous contacter pour faire un dossier, quel que soit le temps que ça va nous prendre. Nous demandons de nous soutenir, et aux autres Djiboutiens, aux autres personnes d'autres communautés qui sont pour le droit de l'homme, nous demandons un soutien moral et financier ou présence lors de commémoration. Voilà. Waxaan ku dari lahaa laba shay. Waxa dhacday inta saddexdaas sano ee maaragtay aan samaynayno arrinta Café de Paris oo horey loo samayn jirin, in dad ay ka hadlaan ay yiraahdeen waxay magacbay ku doonayaan amba maxaa imika soo kiciyay amba maaragtay dadkaas waa dad reer Jibuuti, waa dad mucaarad sheeganaya, waa dad maaragtay dimuqraad baan nahay amba xuquuqalisaan baan u dagaalanaanay. Annaga iskadaa waxaan samaynaynay iyaga maxaa u diiday inay xusaan sanadada hore oo dhan, maxaa u diiday inay maaragtay ka hadlaan, anagu cidna kama hor joogno. Qofkii xasuusintaas samaynaya dhibta weyne dhacday, dee waa samayn karaa, waanaga nu tegayna, waan garab joogsanayna. Laakiinse annaga inuu nagu dhaleeciyo maaha in maaragtay waxay jaabka ugala soo baxayaan dadkii bay ku shaqaysanayaan, anagu wax kaloo aan ka rabno, kursi uma ordayno. Waxaan ku talagalay oon maaragtay ku daba joognaa arrintaasi si meel looga gaari lah, ciddii aqoon iyo karti haysana inayna soo garab joogsato. Ayaan taan idhaahno nalama shaqaynaysid ama nama garab joogsanayso amba arrintaa ma gelaysa aan idhaahno, ayaan taa hana qabsadaan. Waxaan leeyahay dadka arrintaa taageera amba ururka taageerana, marka xuska la samaynayo ciddii wax soo qorta amba ka hadasha ee dhaliicayni wax ku dadkaas waxay doonayaan isjiijiid, iyo in xasuusintaasi dadka laga weeciyo oo isjiijiid loo beero. Ha ka jawaabina maan leyn, ha u jawaabina hawsha iyo taageerada uun wada. Intaasaan kaga baxa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaan ku soo afmeerinaa barnaamijkeena gaarka ahaa ee dadkaasi halkaa lagu xusuuqay. Ilaahay naxariis jannaa ka waraayaan leenahay inta meel ee la tacaalaysa caafimaadkoodana Ilaahay ha u boogadayo. CVCB iyo gudoomiyaha iyo dhammaan jaaliyadana guul baan u rajaynaynaa, iyo dhammaan ummadda reer Jibuuti meelay joogaanba, iyo dadka qowmiyadaha kale ee reer Jibuuti ee iyuna qiimaha leh. Cabdifataax, waa ku salaamaynaa mar kale. Waxaan ku leenahay